xafladan oo heemid lagu xarag jirayay mashiinada cusub ee habka casriga isla markaana uu soo kordhiyay isbitaalka Galkacyo Medical Center GMC dhagacade ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Galkacyo xarunta gobolka Midug waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Midug bahda caafimaadka gobolka iyo masuuliyiin kala duwan ugu horeyn waxaa munaasabada hadalka jeediyay madaxweynaha jaamacadda Global Science ahna madaxa isbitaalka GMC Dr. Abdul Qadir محمود شامع دقع عده إيه بهذا عافمات كهير قبل إيه هير وزارة ذات كان يدد كان يبلشدين هذا حدا وحنو كقبل كرا إيه سيدي لوجا قبل لها إيه وحنو هاي سنة أو آنو كو وكو قبسا كرا ما أنت وادوك تينو وحوي ما أنت كانسر كا أدوك إشانو دنوا وحوي بشي جرداس جرداس وحوي دلاجة adduunka ugu badan weeyo wuxuu weeyay waad ogtihiin sanadkii waxaa laga hadlayaa 10 milyan ilaa 14 milyan yaa laga hadlayaa yaani sanadkii waxa ka sii daran oo yaab leh jiradan waxa ka qabadkeedu mararka qaarkood wuxuu ka dib yahay hargabka jiradan hadii lugu dadaalo in la ogaado intayan jirro xun noqonin wax ka dhib yar ma jiro maanta midka ugu badan oo dilaagaas ka mid ah waxa weeye kansarka naasaha kansarka naasaha haddii aad qabatid oo ogaatid intuusan hal sentimitir gaarin waad soo qabsanaysaa cajab baad ka goynaysaa andaaso ماشي كله سدح بركة بس جور جدي بعودر كده غفكة عفيمات كده نوا كومبليلي وا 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 أوكي هرجع بك وحاس فوت برونكيت إنه كوك أيه إنه أسمع كوك أيه إنه بروبلم يال بدن كوك أيه إنه هذا وقت بدن على الدلم ما بس ده أي دبعت راسه كويسة أدو كمان تي عفيمات كم ماهن داوينته caafimaadku maanta waxa weeye ka hortagidda weeye haddii jiradan laga hortago marka ugu horeysa oo la raadiyo parameters buu leeyahay oo lagu garan karo oo lagu garan karo ilaa heerka dhibaato keeni karo soo siyaadinay cidda koowaad oo aanu la wadaagayno waxa ay tahay dhakhaatiirta gobolka iyo bahda caafimaadka runtii gobolkeena waxaa ka jira baahi caafimaad oo runtii dad experti ah oo dhakhaatiir ah oo labeyntii gobolka ah ayaa fadhida runtii marka baahidaas jidha oo bulshadeena haysata ka isbitaal ahaan ka GMC ahaan waxaanu jeclaysanay inaanu qaybteena ka qaadano oo aanu dalabno oo aanu keeno mashiino qaali ah oo runtii bulshada ay u baahan tahay sidaas darteed waxaanu jeclaysanay annaga oo aan iskala saarayn isbitaal aan ahayn guud ahaanteen si aanu bulshada u caawino waxaanu jeclaysanay inaanu idiin soo bandhigno idinla soo wadaagno serviceka aanu hayno runtii oo ah service ay bulshadeenu waqti badan iyo maal badan ay kaga baxdo oo u aadaan dalka dibaddiisa annagoo taxsan ahay laakiin weli waxaa meesha ka maqan arrin hadda ka hor takharujkii koowaad ee GMC GSU aan kaga qayb galay oo aan ka hadlay oo ah specialists badan oo ka maqan oo ah kuwa yaryarka ah waxaa ka mid ah pathology ka mid ah waxaa ka mid ah dermatologyga waxaa ka mid ah isheeg hematologyga waxaa ka mid ah oculist waxyaalaha yararka ah oo dhan waa laga tegey kulligeen waxaanu isugu tagnay waxyaalihii waaweynaa marka hadda waxa meeshan yaalla badankoodu wixii waaweynaa qaar baa ka sokeeya qaarna wixii waaweynay anagu aan haysanay waxay ka jiraan meel fog bay ka jiraan marka tooliska hadda maanta halkan yaalla iyo mashiinadani waxaynu anfacayaan in research la samayn karay laga samayn karayo especially in the la runtii hadalka in la batsma fiicna waxaan jeclaan lahaa mudug dadku waxay ka mid yihiin gobollada markaan arkay IQ-gu ama hal-abuurkoodu aad u fiican yahay waxaan codsan lahaa dhammaan la waxba kala qarsan mayno waxa ii yimid qolo isbitaal furaysay waxaan ku taliyey inkastoo ay dhaheen biri baan furaynaa waa maqnaa safar aan ku maqnaa sideeda waxaan jeclaan lahaa
caafimaadka soo kordhaya waan u mahadcelinayaa walaalaheen waxay soo bandhigeen in hal abuur kale aan isugu nimaadno taladaas iyo tusaalahaas waa soo bandhigaynaa insha allah hadii alaag wuxuuna yahay in la mideeyo aqoonta iyo qalabkuba in la mideeyo xataa cala alaqal in qolo walba meesha ay joogto isbitaal walba meesha joogo in departmentska la qaybsado taladaas runtii meel badan ka jeediyey aad ayay muhiim u tahay taa waxaan ku boorinayaa doctor dhagacade adiga iyo tiimkaaga waxaan leenahay hambalyo waxa aad ku soo kordhisay gobolka jasaakum allah waan leenahay hadaan bahda caafimaadka waa idin mahadcelinaynaa qodobka labaad wuxuu yahay shalay waxaan ka yimid macadkii la furay waa dhowr sanad ka hor la furay oo researchka soomaaliya lagu soo bandhigay 120 qof ah timid runtii waqti dhow ayaa waxaa la yiri online-ka la geliyay waa ka xumahay gobolkeennu dad kama soo bandhigin si guud puntland way yaraayeen markaan weydiiyey su-aashaasna waxaa la yiri xilli dhow ayaa la soo geliyay online-ka dadka researchka sameynaya hadda doctorka wuxuu ka hadlayay kansarka laba dhakhtar mid program ka yimid mid xamar ka yimid ayaa soo bandhigay research aad iyo aad qiimo u lahaa waxaan codsanayaa waqti aan inaan halmaan ka baqayaa sanad walba la qabanayaa dadka individualka shaqsi iyo jaamacad iyo institutionska hospitaalada publica iyo privateku intuba way kasoo qayb galeen dad ilaa 53 research ayaa la soo bandhigay runtii haddaad xasuustaan labada qodob igu muhiimsan ugu khatarsanaa waxay ahayd aan la yaabay runtii aad ula yaabay nin aad iyo aad cajiib u ahaa researchku sameynayay midna wuxuu ahaa qaadka midna wuxuu ahaa baalkan loo yaqaano kininkan feega haddaan aad aragtaan aad ba aan waxa ninkaa ardayga soo bandhigay jaamacadda turkish ee isbitaalka turkish ayuu ku jiray wuxuu yahay heer waxa la gaaray in baalkan xulbada lagu gado suuqyada inta loogu daro odayaashii feega loogu daro la soo bandhigo arrin aadna uga naxay runtii ahayd ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka mudug isaga oo bogaadiyey isbitaalka iyo baxda caafimaadka ee soo kordhiyey adeegyada caafimaadka ee loo aadi jiray dalalka dibadda baahina loo qabay dhakhaatiirtii madasha ka hadashayna runtii ay isku raaceen waxa qurux iyo muunad runtii gobolka mudug u ah sida dhakhaatiirta gobolka mudugi ay madashan ugu dhantahay iyagoo angallo kala duwan ka shaqeeya isbitaalo kale ka howlgala haddana waxyaalaha baahiyaha loo qabo oo aan deegaanka oolin sida ay mataqaana warbixinta iskuna siinayaan isagana dhagaysanayaan hadda kadibna isku tilmaami doonaan baahida meesha ay taalla in dadka loo indicate gareeyo waxa ay horumar u tahay waxa ay dhaqaale ahaan waddanku dhaqaalihiisu aad u hooseey yahay kamid u tahay bulshadii diyaaradaha la saari jiray fogaan jiray meel fog dhakhtar aadi jiray haddii lahay qalabkii inuu halkan yaallo JMC yaallo ama isbitaal kale u yaallo dhakhaatiirta gobolka deegaanada gobolku xeeran oo barkee xanuunada lafaha laftooda haddii qalloocnaan doonta bay tiri haddeer waxaa laga yaabaa inaan xal hesho laakiin beri adoo qalloocnaanno imaano maanta lafahaga hubso caafimaadkaaga ka shaqee dhammaan waxaa idin rajaynayaa isku duubni iyo caafimaadka. Cabdinaasir Jeeke, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo. Adeegga deposit ee bankiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macaamiil ah isticmaala adeegga sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bankiga Salaam isagoo aan tagin xarumaha bankiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bankiga Salaam, ugu horeyn garaac #886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees. Sidoo kale si aad ula baxdo lacagta kugu jirta akoonkaaga bankiga, ugu horeyn garaa #887 xidig akoonkaaga bankiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeeggan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha waxa inay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada sahalka marka ay ka buuxsamaan.